waa maxay pausid yani pausirku waa marka ay dhiig ay ka buuxsamaan deedna bararaan xidido lagu magacaabo rectal venous plaques ama hemorrhoidal plaques oo ku hareeraysan gidaarka ama derbiga duleelka saxarada soo marta. Bawasiirku waa cudur aad ugu dhex jira bulshadeena, isla markaana dhibaatooyin fara badan u geysan karo hadduusan qofka iska daaweynin. Bawasiirku waxa u kala saaraynaa laba qaybood, mid ka soo baxa gidaarka ama hareeraha duleelka saxarada ka soo baxdo waxaa loo yaqaanaa external hemorrhoids ama bawasiirka dibida. Yaani noocan xanuun fara badan ayuu leeyahay, mararka qaar xididadii dhiigga ka buuxsamay ayaa waxaa xireyso xinjiro, markay xinjiro xirto waxay keenaysaa xanuun fara badan iyo dhiig badan oo saxarada lagu arka ayay sababaysaa. Sidoo kale waxaa jira nooc kale oo kasoo baxdo gudaha shishe xigta malwadka ama rectumka, waxaa loo yaqaanaa internal hemorrhoids. Yacni dhinac sawirkiisa ujeedaanba sawirka dhinaciga soo xigo waa external hemorrhoids ama bawasiirka kan banaanka kasoo baxo, halka sawirka geeska jirana waa internal hemorrhoids, waa kan aan hadda ka hadlay. Yacni noocan xanuun fara badan ma lahan, mana dareemi kartid, mana arki kartid haddii uusan dhiigbax imaanin. Marka noocan dhiigga ka imaanayo waa dhiig oo pride ah ama dhiig casaan oo zaid oo pride ah waay. Maxaa sababa cudurkan? Cudurka bawasiirka maxaa sababa ama keeno? Sababta ugu weyn keenta bawasiirku waa constipation ama calool fadhi. Yacni qofka laba maalin ama wax ka badan inuusan saxaroonin, taas waxaa ka dhalanayso in qofka saxaradii ku adkaato, deedna saxaradii adkeed oo ku qasbo in ay dibida usoo baxdo. Waxay xogaysaa gidaarka ama derbiga duleelka saxarada soo marka ayay xogaysaa, marka pressure fara badan ayay saaraysaa. Marka pressurekaas waxaa ka dhalanaya in xididkii elasticitykiisa ay lumaan, xididkii oo yacni uu balaarto dhiiggii meesha ay fariistaan. Sidoo kale waxaa kaloo sababi kara uurka. Waxaa isweydiin mudan sidooba uurka ku sababi kara bawasiir. Hooyada marka uurka qaado 25 ugu horeyso, wixii ka dambeeyo maalinba maalinta kasii dambeyso ilmagaleynku wuu ziyaadaya ama caloosha sii ziyaadayso ilaa canugu ayaa sii weynaanaya. Marka weynaashaha calooshu weynaanayso waxay pressure saaraysaa xididadii hoose ku jira aan hadda idin sheegayay, veniskii ayaa pressure saaraysaa. Marka veniskii dhiiggii waxay isugu soo aruurayaan, veniska ay isugu soo aruurayaan, venis markay ugu soo aruuraan dhiiggii markay barar xididadii ayaa bararaya, xididadii markay bararaan waxay soo galayaan marinkii oo saxarada soo mari lahayd ayay soo galayaan. Markay saxarada soo mari lahayd markay soo galaan, qofkii markuu saxaroonayo kaba daran haddii uu qofka saxaro adag uu soo saaray, marka saxaradii ayaa meesha xogeyso. That's why oo qofka saxaradiisa mararka qaar loogu arkaa dhiigga loogu arkaa. Waxaa kaloo sababi karo qaaditaanka la qaadayo culeyska badan. Yacni culeyska badan wuxuu pressure saaraya caloosha, ayuu pressure saaraya. Marka wax walbo sababa interabdominal pressure ama calooshan ku aadkeed wax kastoo pressure saari karo wuxuu sababi karaa, marka bawasiir ayuu sababi karaa. Sidoo kale waxaa sababi kara fadhiga badan. Yacni fadhiga badan wuxuu sababi karaa bawasiir, ama qofka marka waqti badan oo suuli uu ku jiro oo waqti badan oo saxaroonayo oo waqti badan saxaradiisa ay qaadato, fadhigaas ayaa waxaa sababi kara marka bawasiir. Ilaa xididadii hoose ayaa markaas saas u fadhiisa, xididadii hoose ayaa pressure saaraysa. Sidoo kale waxaa sababi kara obesity ama cayilka badan. Maxaa ku aqoonsan kartaa cudurka bawasiirka? Cudurka waxaa jiro calaamada aad ku aqoonsan kartid. Okay, waxa ugu horeeya cuncun agagaarka godka saxarada kasoo baxdo. Yacni godka saxarada kasoo baxda geesaheedii ayaa qofka cuncunayso. Saxarada mararka qaar oo si dhumasho ah kusoo baxdo, yacni adigoona filanayna ayaa saxarada kaasoo baxaysaa. Okay, dhiig aad u caas oo lagu arko saxarada mararka qaar, dhiigga aad u caas oo saxarada inta badan lagu arko waxaa leh noocan internalka ah ama nooca bawasiirka gudaha ku jira ayaa dhiigga oo cas inta badan. Xanuun iyo raaxo darro oo qofka marka uu saxaroonayo waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garan karo bawasiirka. Sidoo kale mararka qaar waxaa la arkaa barar
agagaarka ee godka ee saxarada ka soo baxdo ee mararka qaarna ee bawsiirka ee dibadda ay u soo baxaa kan gudaha ayaa wuxuu noqonayaa marka mid banaanka soo aado waxaana loo yaqaanaa ee prolapsing hemorrhoids ayaa loo yaqaanaa marka wuxuu kala leeyahay ee degree ayuu kala leeyahay banaankaas qaabka u soo baxayo ayuu wuxuu kala leeyahay degree ayuu leeyahay ee degree-da ugu horeeya qofka markuu saxaroonayo ee bawsiirka ma soo baxayo maxaa yeelay wuu yaryahay halka digriiga labaadna qofku markuu saxaroonayo wuu soo baxayaa wuu arki karaa laakiin marka uu saxaradii oo dhammayso ama keligiisi ayaa laabanayo stageka saddexaad ama digriiga saddexaad qofka markuu saxaroodo bawsiirka banaanka ayuu usoo baxayaa marka ma laabanayo adiga marka caawinaad ayuu kaaga baahan yahay in aa suul aa kucelis ayuu u baahan yahay markaas ayuu laabanaya digriiga ugu dambeeyo marka uu soo baxo digriiga afraan dibidda marka usoo baxo bawsiir qofka markuu saxaroonayo adigana ma ku celin kartid asigana ma laabanayo marka bawsiirkii ayaa saan usoo laalaabayo marka waaba arki kartaa haddaad isaga shakiso inaad bawsiir qabto waxaa lagaga baahan yahay inaad dhakhtar aado oo ku xaqiijiyo inaad bawsiir qabtid iyo in kale marka waxaa ku wanaagsan inaadan qarsanin haddii aad qarsato cudurkaas wuxuu kugu sababi karaa cuduro fara badan oo aad iyo aad khatar u ah ayuu kugu sababi karaa marka daaweynta waxaa ka wanaagsan in ka hortag sidee ugu hortagaysaa marka waa inaad cuntaa cuntooyinka qolofoofta iyo buunshada leh maxaa ka mid ah marka cuntooyinkaas digirta galeyda iyo wixii lamid ah cuntooyinka fiberka badan ay ku badan yihiin sidoo kale waa inaad cuntaa fruitska khaasatan ee tufaaxa waxay socodsiinaysaa calooshaada marka waa inaad cabtaa maalintii 2-4 liter oo biyaha inaad cabtid waa maxaa yeelay biyaha badan marka laga tega faa'iidooyinka kale oo biyaha uu leeyahay constipation ahaan muxuu ka qaataa marka qof constipation uu ahaayo muxuu ka saacidaa in qofka saxaradiisii ay socoto waa inaad isticmaashaa saliidda macsarada aa cuntada ku isticmaashaa oo halka saliidaha kale aa ka adeegsadahid waa inaad adeegsataa saliidda macsarada waxay kaa saacidaysaa in saxaradaada ay socoto qudaarta cagaaran sida spanajka ama costada sidoo kale caanaha geela biyaha qumbaha iyo xulbada intaba waxay kaa saacidayaan in calooshaada ay socoto sidoo kale waxaa jira cuntooyin oo lagaga baahan yahay inaad iska ilaalisid oo sababi kara constipation ama caloofadhiga sababi kara marka cuntooyinkaas waxaa ka mid ah caanaha lo-da iyo farmaaja maxaa yeelay caanaha lo-da fiberka ku jiro ayaa yar fatiska ayaa ku badan marka digestion processka ayay wax ka bedelaysaa sidoo kale hilibka guduudan sidoo kale waa isku mid fiberkii ayaa ku yar fatiska ayaa ku badan marka awood uma lahan in la burburiyo awood uma lahan caloosha inay burburiso awood uma lahan sidoo kale waxaa ka mid ah chocolate mosk kofeega iyo cuntooyinka la shiilay iyo ukuntaba intaas marka waxaa lagaga baahan yahay inaad iska yeelaysid cuntooyinkaas waxay sababayaan constipation ayay sababayaan sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa doocashada badan waxaa ka wadaa qofka inuu saxarada xoog isaga keeno maxaa yeelay saxarada haddaa xoog isaga keentan inay gidaarka derbiga xididadii barara inay xoogaan laga yaabo ama pressure uu saaro xididadii sidaas ay ku dhibcaan waa inaad samaysaa jimicsi fara badan inaad samaysaa oo aad fadhiga aad iska yeelaysaa sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa fadhiga badan iyo suuliga waqti dheer aa ku fadhinaysid maxaa yeelay fadhiga waxaa pressure saaraysaa xididadii aa kuu sheegay cudurkan daaweyntiisa waxay ku xiran tahay sida uu ku dhibaateeyey iyo nooca uu bawsiirka uu yahay bukaanada hospitaalada imaado siyaabooyin kala duwan ayaa lala tacaalaa hadba ayagoo loo fiirinayo bawsiirka bawsiirkooda nooca uu yahay iyo sida uu u dhibaateeyey marka qaar baa la talin loo sameeya oo keliya waxaa laleeyahay cuntooyinkaaga wax ka bedel cuntooyinka fiberka badan qaado sida hadda cuntooyinka udin sheegaa bedel wax daraa ma u baahan halka kuwa qaarna medication loo sameeyo oo daawooyin yar la siiyo bumatooyin iyo waxyaalahaas la siiyo marka waxay ku xiran tahay severityga cudurka ayay ku xiran tahay halka kuwa qaarna ay u baahan yihiin surgical procedure ama qalin ay u baahan yihiin marka waxay ku xiran tahay nooca uu bawsiirkaaga uu yahay iyo severityga uu bawsiirka umar iyo sida uu ku dhibaateeyey marka sidee ku ogaan kartaa marka in bawsiirka levelka uu maraayo iyo nooca uu yahay keliya baaritaan in lagu sameeyo oo aad dhakhtar la xiriirtid waay marka waxaa ku muhiimsan in aad dhakhtar la xiriirto ogsoonow haddii cudurkan oo lagaa daaweeyey hadda kor lagaa daaweeyey ama lagaa qalay marka uu soo noqon karaa cudurkan mar labaad ayuu imaan karaa marka intaas aynaan kusoo gabagabaynaa.